مدحوينها جمهورية سومالي لان مدني موسبيح عبدي يو وفدي وهو قامينيو مركي سوق قارين مقالي حيبات دبربرا احرطوا قبل كالصاحين وحسد يرون بسو دويني شعب يكودا كان مقالي دبربرا يوغو كودو واقعي إريا أي كعب بريان سو دوين تا مدحوينه هودي او سعدال شغو اوغو يمي مدحوينها جمهورية سومالي لان مدني موسبيح عبدي ايا حرقا كتشري جداد عصريه iy istaanka basaska berbera oo ay hirgelisay dawladda hoose ee magaalada berbera taas oo wax weyn ka taraysa nolosha dadka ku dhaqan magaaladan inta ka dib madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayo xariga jarista mashruucyada horumarineed ee laga hirgeliyay magaalada berbera kuwaas oo isku jiray jidad iyo istaanka basaska oo dhameystiran xogayaha fulinta ee dawladda hoose ee magaalada berbera Cabdikariin Aadan Cade مايركا مقالادة بربرا عبد الشكور محمد حسن عدن قدوميها قبل كالساحل أحمد محمد حاشي أيا كور همي مشاريع دن إيا أهمية دا يقفر ديان بلشدة كردقن قبل كالساحل مدن مدح ويني شرف بين نوتا هاي إناد نقلصو قيب كشو فريتانكا حريكا شركة أفرت مشروع إيسا سارن أو كما دا قرشيه كوب إلاباد كوني كوبية لباتانكا دولة دهوسي مركا لغاية ما دو مشروع عني مكينو تشوغنو بس ترمينالكا mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera ee muddo 8 sanadood ee golaha deegaanka ee degmada Berbera way soo shaqeynayeen haatanna isbeddel baa soo jeeda madaxweena ma koobi karo dhammaan adeegyada aasaasiga ah iyo qaybta siyaasadda labadaba oo nabadgelyada ugu horeeyso mas'uuliyadeeda ah intaas oo dhan waxa ku aamahan golahayga waxaan doonayaa in madaxweena inaad fahanto dadkaas golaha deegaanka inay ahaayeen muwaadiniin dhaba oo daneynaya dadkooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo golahayaga waan u duceynayaa dadkayga shacabiga waxaan doonayaa ogaadaan bini'aadamku dhaliil waa leeyahay waana la dhaliilayaa waana la caayayaa waana la hafrayaa laakiin mas'uuliyadda hayna ka weyn waxba inaan u dulqaadano inaan iska dhigaysano hafarkooda wax kastoo yidhaahdaan madan madaxweyne ugu horeyn waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka uu leeyahay si weyn oo farxad leh oo qiimale uu weyn baa ku leeyahay soo dhowow madana madaxweyne marka hore ilaahay baa mahadnaq waxaan kaaga mahadcelinayaa iyadoo rabadaan tahay oo la suuman yahay inaad halkaa u soo jarmaado mashaariicda dowladda hoose ay fulisay oo runtii ah mashaariic ay u baahnayd magaalada iyo gobolkuba oo qiimale khaasad wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleban Yuusuf Cali Koore qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saciid Suluub Maxamed iyo wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa iska dabamaray guulaha ka hana qaaday magaalada xeebada Berbera iyo hindisaha horyaalla mustaqbalka ee lagu horumarinayo magaaladan waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay berberi horumar ballaaran gaadhay oo la mahadiyey dawladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur in la mahadiyey baan u malaynayaa ayaynu markhaati ka nahay dad badan baa isku dayi doona way ku adkaan doontaa meeye rab badan maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmada xagga infrastructure-ka dowladnimada ugu horeysa lixdii degmo magaalada maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bus terminal iyo waa ereyadii yurub aynu ku maqli jirnay yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo waxayna tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaari karaan waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimo ah u shaqeysa in ay dadku taariikh ka tegi doonto oo annaga iyo raggayaga halkan maanta joognaa iyo dhallinyarada joogta ay odhan doonaan raggii maalintaa la doortay ee uu hoggaaminayay inay cidin waxay ka tageen waxa ah maanta oo afar mashruuc oo isa saaran aynu madaxweyne ka xarig jarayno magaalada Berbera
ومعنى تاريخيا وآدي هذا المدن إن يحسوس تفوق راتو بربري وحيهان جتما قالوا لو يما دو مراد مدو قابنا تبادنا لقع عرابو لكن ما أنت وحا موقتا سيداو قدوميها دقم دو مشاقي مقالة دقان كيدي بلاني وليلة دي بطان خدمات كيدي يادي كيدي دي آي بطان ودوين كيدي آي بطان قاديد كيدي بطاي حرومر موقضا يدقان عصوب ودقامينا يكرر شعبي يببليش هكي مقالة دو وآدي آدو موقضا وهو حلاه الوغمان مهادنقا وحناد الوغمانقا يقولها دقانكا يا نظام كيكوش قيين لكن أسد كقرة قرن كسومال اللي هي إيه مقال اللي ده هذا إيه أي نلنا هي انتفاع على أو ويا شيء كده حلي وبربرة إيه نوضلها إن من بري إلا قلبات أثارتي عد والبن اللي جه ليه مرض السادات هاي ويقلنتها هرمركة أي سماي سيد دولة دهاسة ولا جف ليه بربرة إنك استوى رقي رادا وار مركي أركا فدي عاصمة ديمان دي بوأجا هي عين كيا هي دي بربرستي تايو وحن صو حسوستي مركي بيسترجع هاي وحملة إنه حقبض موضة أو في عنبا موجسان وحنم في ليا إنا تين قلها قرة دجان إيه هذه جور وحقبض كيس كفانا إيه عن كده ومن الحسابتن قريه مايركا يجودي دي سبع إيجارين هتلاقوا كسبان دكرن تي waa marxaati madonto waa wax muuqda raad bay reeben runtii aan cid haruu reebin jiri doono lagu xasuusan doono wuxuu ma ku talinayaa inaanu wixii hadda ka dambeeyay hadda imka kaabayaashii noo dhamaade dhaqaalaha inaanu culays ka saarno waa inuu maal gashanno dalxiiska magaaladuna weyn noqoto magaalada dalxiis waxa kale loo baahan yahay inuu maal gashanno qaybta kaluunka magaaladuna bad bay ku taala khayraadkeeduna waa khayraadka badda waa kaluunka u baahantay dad bay u baahantay magaaladu waxay dad ku yeelanaysaa loo soo degaya marka laga helo guri jaban iyo koronto jaban iyo biyo jaban waxaan u baahanahay arrimaha inaan ka hawlgalo mustaqbalka way noqdaan barnaamijkeena maxay raadahay inuu ka duuleyno xilliga soo socda insha Allah bin Allah kariim madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey mashaariicda waaweyn ee ka hirgalay magaalada xeebada Berbera iyo waxyaabaha laga filayo mustaqbalka sida ay Berbera u ekaan doonto horumarka Berbera ka socda waa laba mid dowladda hoose ah oo labada fari karo midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in Berbera la aamulo la maal galiyo shacabka reer Berbera horumarka ka socda Berbera cidba hindiseed lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqay tahay oo uu kow ka yahay madaxweyne Siraay madaxweyne hore dawladda maanta jooga ninka ku labayaana waa Saad Cali Shiri waxa saddexayn ayaa shicibka ka gudoomay arintaa ka maqlay ee la garo qabtay iyo meeyarka magaalada iyo golahiisa oo iyaguna intay kaga beegneen hawsha ka qabtayna waa uga mahadnaqay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada xeebada Berbera reer Berbera fariintan uga tagayna waxa weeye Berbera magaalada way ka weyntahay waa Bender waa metropolitan metropolitan ama beradu waxaan wajeydaa waa magaalo international afafka adduunka laga hadlo oo dhami la doonayo inay yimaadaan oo ay ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo isugu soo ururaan 30 sano intan in ka badan 100 jeer inuu qabsan ahayd imikana hadii Allaah yahay waxaan doonayaa oo aan ka rabaa 20 sano soo socda ama 5 sano soo socda intay maanta Berbertaane 9 gool kor ugu labato yar gees iyo burcaba mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland ku soo foole dhawaan doorasho socota doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waan u duceynaya waxaan ugu duceynaya keen lagu qoranaa inuu soo baxo oo dalka uu xutaro keenna sib reebaana inuu dul qaato oo aanu buuq nagu abuurin shacabka Soomaaliland doorashada ku soo socota lama dooranay xilibaan lama dooranay dawladda hoose
waxa la dooranaya Soomaaliland adduunka halkay ka gali karta lacagta ku baxaysa imka inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan waa ka saad isaga dusha ka saaranta caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo 2 Taiwan shantaas aan naga soo galay inta kale xilkeeda waxa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyay dib kasta iyo si kasta oo kaaran cidna waxba kama ahan kama yaama ahan taajirro waxba kama ahan shirkadna may bari caalamku wuxuu leeyahay oo saas wadi karaya wuxuu leeyahay oo talo maxaa ka dhici doona iyagana masaax marba loo gar qaadaya talo ma suurta ka wasiirka loo doori doona ma igad baa loo doori doona dadka sharaxan dadka dhisaaya dadka ololeynaya daa kasta oo tahay waxaan ka codsanayaa in aad maanta ku kicin ficil Soomaaliland hoos u dhigi kara oo aad deedu ka shakado si aad u socoto